soomaaliyeed ayaa door wanaagsan ka qaadanaya ciyaarta kubadda kolayga iyagoo muujinaya soo celinta ciyaartan. Kadib burburkii dalka ayaa waxaa hoos u dhaca ku yimaaday ciyaartan kubadda kolayga, waxaana meesha ka baxday ciyaartan oo ay dheeli jireen dumarka. Kasoo kabashada dagaaladii sokeeye ee ragaadiyay bulshada ayaa waxaa haatan sareeyo dhismooyinka iyo dadaalada lagu doonayo dib u soo celinta ciyaartan kubadda kolayga. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa ka jiro xiriirka kubadda kolayga gabdhaha iyagoo samaystay naadiyo kala duwan. Muuqaal baahiyaha Jubbaland oo tagay gabdhaha garoonka ay ku dheelaan ayaan waxaan wareysiyo kala duwan la yeelanay waxa ku dhaliyay iyo sida ay ku bilaabeen. Waa kuwan qaar ka mid ah gabdhaha ciyaara kubadda kolayga oo iga waramaya waxa ku dhaliyay iyo faa'iidada ah ay leedahay in gabdhaha ay ciyaaraan kubadda kolayga. Horeen waa salaamayaa bahda TV-ga Jubbaland. Waxaa igu dhaliyay inaan ciyaaro Bolonigan basketballka kolayga 2018-kii aan bilaabay. Waxaa igu dhaliyay hami ah u qabo inaan heer sare ka gaaro qaranka Soomaaliya oo ciyaaro. Waxaa ku bilaabay maanan filin meel lagu ciyaaro, goob lagu ciyaaro agmarayay, kasoo xarig dhahaa degmada lagu ciyaaraa. Markaa bilaabayeen Muqdisho joogay, degmada hodana aa joogay, degmada hodana ka tirsanaa, degmada hodana aan ku bilaabay. Qofba si ay ku qaadataa, qofba si ay u kala arag duwayni waaye. Ani kule wax said iguma qaadan, dhowr bilood ay igu qaadatay inaan ciyaaro. Caqabado badanaa la kulmay, waxaa ka mid ah Bolooniga ma garanaysid sida loo ciyaaro. Dad waxaa arkaysaa kaa leebar sareeyo, ku haminaysid ayaga camal inaad noqotid. Bolooniga markaa garaacaysidna iyo ayagasa u garaacaa isma lahan. Dhowr jeer faraha dhaac kasoo gaaraya, wejiga dhaac kasoo gaaraya, meelo badanaa dhaac kasoo gaaraya. Barashada way adagtaa. Farqi weyn oo kala dhexeeyay alxamdulilah. Sidii maalinkii aa bilaabaya heerka aa jooga maanta ma joogi. Waa heer ka sareeya, heer dhexdhexaad aa jooga. Heerka hadda aa joogana waxaa rajaynaya heer ka sareeya inaa gaara insha allah. Labada dhinac waxaa lagu soo kala galaa 15 qof, 5 iyo 5 ala kala ciyaara. Qaar way ku dhiirigelinayaan, dad qaar way kula yaabayaan adoo gabadh ah sidee Bolooniga ku ciyaaraysaa. Rag ma tahay ma lagugu talagelin dhahayaan. Dad qaar yaqaano oo ay ka mid tahay jirdhiska jimicsiga inay maskaxda uron tahay kugu dhiirgelinayaan. Waxyaabo aad u badanaa dareemaa, laakiin fikradaha qaar ma qaato, fikradaha fiicana kala baxa. Wax walba horta waxay u baahan yihiin time waqtigayga jimicsigaa siiya, time gurigaa siiya, time waxbarashadaa siiya. Heerdaan caleedahay. Dadka qaar gabdhaha qaar doonaya inay kubadda kolayga ku sabiraan. Waa gacan furna kusoo dhaweynaynaa aniga Jubbaland u joogno. Marka xaalaha jirkiina dhisa, maskaxdiina koriya. Marka imaanana wax caadiya baas iyo balaajiya maana garanaynin. Laakiin alxamdulillah hadartan wax walba naqaana Soomaa. Gabdho cusub aa bartaan. Sidoo kaleeto waxaan libra ayagana u faaideeya. Maskax fudud waxay ku qaadataa adii bil camal ku qaadataa. Laakiin qofkii maskax fududeen adii waxyaalo badan. Laakiin anii 2-3 week intaasoo ay ku qaadatay. Waxyaalo fara badan ayuu hirgelishay. Koos gabdho oo macnaha ay jiraan gabdho sidoo kaleeto aan tiimka aan garanaynin. Maasha Allah, haddana gabdho isdhexgal dhowr xab ay ka kooban tahay. Waa dribble, layup iyo just pass iyo shooting. Anigu waxaan ka ahay kooxda Jubbaland TV oo kabtanka ah inaan dheelano insha Allah. Rajeynaya waxba maana garanayn Soomaa, laakiin hadda wax walba waa naqa. Wax badan faa'iido ay ku jirto bikoos jirka yaalmiito inaan macnaha meelaha iskaga jirtido ma fiicno magta. Inkastoo aan waxbarashada iskadata jaamacadda dhigto, jaamacaddeedana waa wataa, kubaddeedana waa wataa. Wallaahi waqtigii waxbarashada adiga gooni bay tahay. Waqtigii adiga galabkii imaanaa la soo gala 9 saac imaanaa, kadib 11 waan ka xaroonaa. Almikoodar almiita la sameeyaa, almiita qaataan, ordooyina qaataan, jirkii dhistaan, waxyaalo fara badan la qaataa. Waan la leeyahay gabdho maxaa baaskan ma wariyaan, waan la leeyahay jiray gabdho maxaa u dheelayaan gabdhaha. Gabdhaha wax walba hamiyay leeyihiin, wax walba wixii ragga iga qaban karaan gabdhahana way qaban karaan Soomaa. Marka anagana waxaan jecelnahay wax walba inaan sameyno. Sidoo kale waxaan wareysi la yeeshay tababaraha kooxda dowladda hoose ee gabdhaha ciyaara kubadda kolayga oo Ubax Yuusuf Cadaani ayaa sharaxaad ka bixisay sida ay iyada marka hore ku baratay ciyaartan, sidoo kale qaabka ay u tababarto gabdhaha. Aniga horta waayeygii iskuulka Premier League yaa waxaan ka mid ahaa ardayda ciyaarto kubadda volleyballka, sidoo kaleetood ordodana ka qayb gasha. Marka halkaasaan kasoo bilaabay. Waa tahay maxaa kugu dhaliyay in aad ka mid noqoto gabdhahan tababarana aad ka noqotaba? Gabdhahan 2016 marka aan imaaday Soomaaliya oo qaxootiga aan kasoo laabanay yaa waxaan raadiyay, maadaama kubadda volleyballka aan ciyaari jiray meel lagu ciyaaro. Dabeeto waxaa ii sahlanaatay in
volleyballka lagu ciyaaro laakiin basketballka xarunta lagu soo xiro markii lagu soo xiray ka dambeytana aniga tababartay oo ciyaari jiray kubada basketballka haddana waxaan tababaraa teamka u ciyaara dawladda hoose yaan tababara u ahay hadda horta baashaan waxa weeyaan wax walba daba kaheen waaye training badan inaad sameyso muhiimada taa weeyaan haddaad training badan bil aad ku sameyso isla bishaasa waxaa ku noqonaysaa perfect haddii aad ka badan yacna aada samaysana sidoo kaleeto oo keliya xirfadaadiya kuusii hormarayso kuusii adkaana run ahaantii qaabka hadda gabdhaha loo tababaro waxaa weeyaan horta qofka markuu kubadda basketballka uu ciyaarayo basketballkan marna waxaa tahay weerar marna difaac ayaa tahay marka gabdhaha waxaan u tababarnaa marka horeeto horta neeftan maxaa la yidhahdaa aan ka dhisnaa orod badanaa orodsiinaa si ay yacnaa orodkii ula qabsada wadnahooda orodka ula qabsado ay u ordi karaan waqti badan sidoo kaleetood kubadda baaska habka loo baaso ayaa iyadana maxaa la yidhahdaa ku xigta sidoo kaleetood layabka inay sameyn karaan oo kaleeto habka layabka loo sameeyo oo kubadda loo dhaliyo kubadda markay qaadanayaan habkay u qaataan kubadda waxaa jirto ribonka calaamad loogu talagalay kubaddaas aad ku heli karto boqolkiiba haddii aad ku dhufato sagaashan iyo sagaal aad ku haleeli karto inay goolkaas uu kuu dhasho sidoo kaleeto waxaan barnaa shuruucdii ay leedahay kubadda shuruucda ay leedahay kubaddan aan barnaa base to base maalinba inbaa la baraa.